waxaan filayaa waxaad ka imaatay dhanka TikTok oo kusoo dhaweynaya haddii aad tahay gabar walaashii ah iyo haddii aad tahay wiil walaalkii ah intaba. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان idil hantiinba mar kale isku soo noqdo wanaagsan. Maanta barnaamijkeenu wuxuu ku saabsan yahay qaabkii aad u qarin lahayd wada sheekaysiga haddii ahaan lahayd qoraal iyo haddii ahaan lahayd cod. Waxaan filayaa waxaad ka imaatay dhanka TikTok oo kusoo dhaweynaya haddii aad tahay gabar walaashii ah iyo haddii aad tahay wiil walaalkii ah intaba. Haddii aad ku cusub tahay channelka oo aad subscribe soo saarto waxaan ka codsanaynaa muuqaalkii ka horeeyay in aad dib u raacid oo aad la soo degtid WhatsApp GB-ga aan ka hadlayno maanta oo waqti aan joogno. sidaan u ogsoonahay WhatsApp-ka markii qoraal lagu soo qoro oo adigana aad tahay qof offline ah aan ku jirin qadka hal tig ayuu soo saaraya. markii aad online soo noqotid laba tig ayuu soo saaraya. markii aad gudaha u soo gashid oo aad furtid qofkii ku soo qoray qoraalka laba tig oo bulug ayuu saaraya. qofkan wuxuu ogaanayaa in aad online soo noqotay oo aad akhrisatay qoraalkaas. codkana sidoo kaleeto haddii aad offline tahay wuxuu soo qorayaa hal tig ayuu soo qorayaa. markii aad online soo noqotidna laba tig ayuu saarayaa. markii gudaha aad soo gashidna laba tig oo macnaha oo bulug ayuu saarayaa, taasi oo cadeynayso in aad aragtay codkaasi. haddii aad dhageysatay iyo haddii aad dhageysaninna waxay ku xiran tahay codkaasi microphone ayuu leeyahay. haddii uu cagaar yahay ama haddii uu green u yahay taasi micnaheedu waxay tahay qofkan wali ma uusan dhageysanin codka, laakiin haddii labada tig ee bulug ay yihiin qofkan wuu arka codka laakiin ma uusan dhageysanin. sidee lagu ogaan karaa in uu qofkan dhageystay codka iyo in kaleeto? waxaa lagu ogaan karaa microphone-ka hoose in uu bulug noqdo. dabcan maanta waxaan ka hadlayna waxay tahay sidee u qarin kartaa tigta oo koowaad, labada tig iyo labada tig markay bulug noqdaan, iyo microphone-ka qofka markuu message oo kusoo qoro sidee mataqaanaa markaa dhageysatid codka oo buluga aad ugu qarin kartaa. WhatsApp GB-ga shaashada ii saaran ee kore ayaan soo kicinayaa. dadka dhan waxaan ka dhigay arjifad ama waan qariyay dadka si dad fara badan ila soo hadlay oo 37 qof gaarayo sidaan u arkin. okay, saddexda xariiqmo oo kore oo calaamada raadinta ama sirjiga ku dhagan saddexdaas xariiqmo ayaan soo furaya ama saddexdaas dhibcood ayaan ku dhufanayaa. kadibna waxaan ku dhufanayaa meesha ay ku qoran tahay GB setting meesha ku qoran tahay ayaan ku dhufanayaa ee shanaad sorry. kadibna waxa uu leeyahay meesha meel ku qoran tahay privacy and security meel ku qoran tahay oo qaybta labaad ee tahay aan ku dhufanayaa. kadib saddex qayb ayuu qaybsan yahay. saddexda kore waxa waa hal group waaye, labadan hal group waaye, shantanna hal group ay isku yihiin. qaybtan oo chatska ay ku qoran tahay waa qaybta arrin muhiimadeen. labada koreeto iska daa marka la ayaan ka hadli doonaa haddii aad mataqaanaa fahanteen waa fahantay. okay, meeshan ay ku qoran tahay contacts ay ku qoran tahay change privacy setting mees ayaa ku dhufanaysaa. kadibna qaybta ugu koreyso waxaa waaye halka tig ee ugu horeyso qari. okay, mar labaad waxaa ku xigo tigta labaad oo macnaha qofka markii uu qadka uu ka maqan yahay hal tig ayaa koreyso. markuu qofka online soo noqdo uusan furin WhatsApp-ka laba tig oo caadi ayaa koreyso. marka second tig taas waaye. okay, midda ugu dambeyso ama midda ka horeyso waxaa waaye microphone-ka markii oo la dhageysto ama aad dhageysatid bulugiisa qari. macnaha inuu sidiisa ahaado microphone-ka uu wax dhageystay bulugiisa iska ahaado. middan ugu dambeyso waxay tahay qofka marka qoraal soo qoraysid waxaa ku qoran typing oo soo qoraya. qofkan wuxuu ku soo qorayaa asigana qari. marka muhiimadda ugu badan oo lahaa in aad qarisid qofka markuu wax ku soo qoro oo inaad akhrisid aad rabtid tigta koowaad iyo labada tig iyo bulug markay noqonayso labada tig iyo markii cod aad dhageysid inaad iska xirtid. meeshan ayaan laga xiraa. kadib waxaa leedahay apply way ku dhahaa yes aad leedahay. way isku dhamaatay marka hadda oo ii xiran yahay. waan kusoo dhaweynayaa haddii aad tahay gabar walaashay ah ama haddii aad tahay wiil walaalkayga ah. haddii aad ku cusub tahay oo weli aadan subscribe gareynin YouTube-ka waxaan ka codsanaynaa in aad noo subscribe gareysid si aad ula socotid muuqaalada dambe oo aan soo gelin doono insha Allah. qaybta hoose ee commentigana ra'yigaaga iyo haddii aad ka faa'iideysatay iyo haddii kaleetaba inaad qaybta hoose aad iigu soo reebtid.